inaan wax qabsano anagu waxaan rabnaa inaan danaysano anagu waxaan rabnaa inaan wacalaykum salaam inaan dirmacaan anagu waxaan rabnaa inaan shaqaysano anagu waxaan rabnaa inaan wax fusubsano anagu waxaan rabnaa inaan waddanka ku noqono anaga waddanka waa la xirti baraha bulshada maaragtaan ismaaciil cumar geele iyo xasan sheekh waxaa la yaabanaa ismaaciil cumar geele nin dhaban waaye nin dhaban oo dadkiisana dhaban waaye ismaaciil cumar geele beer ma u qodna dhul beer aska fashta ma haasto ismaaciil cumar geele wuxuu kor saaran yahay yaa qayaanada horta dadka ma fahmayaan ani maa waalan yaa aniga maa waalan yaa xaggee ka shanqaraysaa bahasha aniga maa waalan xaggee bahasha ka shanqaraysaa yaa ismaaciil cumar geele yaa faransiiskiisoo isku dhiibay dadka taariikhda ogeen waxaan u sheegaa jabuuti jabuuti naagaha tariinka iyo gorgora xataa ma gashi jirin dirac waaweynka dirac jabuuti dhehe maaragtay sidiisay ku gashi jireen faransiiska iska haysan jirin sidooday ku qanacsanaan diinna ma haysani okay waa la soo noqday siyaad bare xureeyi siyaad bare aa xureeyi hebelo guuleed abtitong nin la dhahaya madaxweynanka ahay bug iyaarkiisas u dhiibtay ismaaciil cumar geele waa dhaban yahay keliyiisa bi faransiisaa fadhiyaa dadkana waa dhaban yihiin waa sixir faransiis wax ka sixir badan ma laha marka ninkaa xasan sheekha dadkiisa inay qabsadaan waa lagu khasban yahay ismaaciil cumar geele dadka oo asaga haysto camal inaa anaga soomaali dadka jooga ee noqdaan olmos yaa saas emkase xamar dadka joogaan saas waay saas waaye sheekada ismaaciil cumar geele dadkiisa isku haastaya xamar dhextaal bikoos maskax ismaaciil cumar geele aa xamar lagu maamulooya maamulkaasaa ka socdaa yaa aniga waxaan fifa dhaha mkase siciidaniyow yaan lagu soo gelin nin afrikaan yuu ku booteynin afrikaan baa tahay ay ka go-da afrikaan siciidan yaan lagu booteynin waxaa haddana fifa leh dhulbahantii laascaanood ninka madaxweynaka ay ku-xigeenkiisa hambalyo iyo salaan iyo mar badanaa u diray haddana cape goyn nin afrikaan eh yuu ku booteyni ha kala gogo-da soomaali waxaad arkaysaan dadka xoogga qaba dhan agtiina imaanaya anaga waxaan nahay soomaali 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 ma u malaynaya inaan ku qadaayo qadiyadda oo xasan sheekh ee abgaalka hawiyaha ay haystaan isku bahaysteen yaa idinka agelinina qalbigiina agelinina agelinina balaayada waana waxaa la yidhaha abuursaa ka horreysay dadkan dadkii oo waxaa ugu horreeyay ninka la dhahaayo khayaanadu waxaa ugu horreeyay bal abgaalo khayaana suubihay wax dhaha wax dhaha abgaalo khayaana samaynaya wax dhaha khayaana intay kasoo jeedaa ma kasaysiin khayaana waxay kasoo jeedaa ninka la yidhaahdo aadan cadde macalkuyaalka qabriga allah idinku huriyo qabriga allah idinku huriyo markaasay sabirkiisa maysa muxuu samaynaya aadan cadde wax fiican uu samayn ma umalayna andan nin sii wadaba ma ahaynbo nin sii wada ma ahaan cabdirashiida gacanta iska saaray waxa dhaha kan ma wadi kari berfalo iyam wambi iyo murcod gugroobaan ka saaya kan adaa taqaana niyow gal nin aad adiga shali aad maxaan ku ihahdaa wixii wadi waayse kaa qabtay okay lagu yiri a maanta waxaa rabtaa meel kasta inaad oga dabagasho daaroday rabaa inay meel kasta ka dabagalaan daarood waa horumari mar hore dad waxa waaye dad oo qalin ku shaqaysto ya iyo dad oo waxa waaye oo qodota e qalin iyo qodotaa la kaleya dadka abgaalka waabiyaha qodota waaye hawiyaha markaan kala qaadana habar gidirna tuug ba waaye ba iska dhaaf dhacoo maan wax kale ma rabaa ma fahamteen marka waxaa idin sheegaa yaa maskaxdii ismaaciil cumar geele xamaray dhex taalaan waxa loo socdane yaa waxa loo socdo ma aha siciidani ma aha siciidani wuu iska celiyo xaggane kan aadan hebelo madoobe axmed madoobe asagane minihina waa maloo dhawaa karo noonata haddoo baajuunki iyo balaayi iyo dad ayska celi karin daraankii aan shali ka qabay axmedoo dad dhaco ma qabaan haddee ayaga mareexaan iyo ogaadeen iska horjeedaan anaga taas shaqa ma kuleenihi laakiin dad ahaan hadda waa sabood gareena axmed madoowan sabood gareena waxaa ku sabood gareena yaa quraanshada albaaba oo noqday toban iyo shan sano haastaa weligaa hayso bantuni inaan kuusoo daba taxa anaa ku tusnay bantuni yaa dhulkoodle aka dhicin aad dhulkoodle faraa aka geli bantuni iyo banju adakaa dambeyna axmed madoow hayso aya siciidanine yaa dadka faataxada u maraayo ku jiraa dhulbahantina iska dhaaf ba waay waa a hadda ehena laas qori meesha laas qori laas qori kuwaan hadda dhashteen laas qori waa a hadda ehen maaragtay aabi iyo walaalkeyga meesha ay joogi jireen marka isxilqaami reer daarodo dadkan hawiyaale dadka waxa waaye dad loo taliyo iyo dad talinaay leewaay dadka talada aan ku ogeyn idinka waaye daarood
عرك اسكليا اسحلقامه يدك هاس ددينا يدك هاس فيفرنا عدو كلو كوينا ني هاس هويا ني كوسوفا هويا وحربا كما يدك قشتين اني قشتان يا ربا مانا اوغلاي كوا نمبر 7 اي كوا نمبر 10 يكوا كلو ودتين دار 8 يكوا ودتين نمبر 7 اسكو سو علينا دحدينا اسك حاليا وحا وحا تيمبا دك محاتري محاتري ان لو طليه وباين هير الوبيا دك كانيتو مو فهمتين تل تل شقه مكو اوغا دك يا حمرك وارتن كرسياش حمر قدرا كدعوسا وحا سو دن حالين ستيس اذا كان نيل كباين كيب جون سعيدني كيب جون ان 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 نكل يرادو ان احمد مدو كيب جون لاسعانو كيب جون ان كوليه سو هور وسو وحا ماشان ييال كان تلنا وحبا ان كو اوغين توغدان اسبهيستي unukale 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 dab ibiyala idin ku shubo xamar oo ololeysa ilaa wana tusu kara xamar oo ololeysa inta igu raacsana wallahi in ka taasi u soo gamee because guri ayaga laheen ay ku jiraan guri ayaga laheen ay ku jiraan barnowo chant wili makaqusan wa fiirno ya xamar balad balad wax amal oo ahay balad ee si arab amal ay u dhisneen arab amal dukaamankooda adduunkooda arab amal ay u dhisneen dukaamanka barfuunada dukaamanka catarka iyo barfuunka mukalla ninkii tay xamar saas amal ay ahayd maantana ya markasta dabaaka kucuu haayo ma lagu noolaan kara dab hur allah gali dadka mees ku jiraan waa ka qoosani allah isku dardaro ummada nabi maxamed oo xamar ku nool saalixiga taqaan ya xab bilis anaga ergu kala dirsaneena boosaaso laascaanood dadani soo dhaweyna ergan direena xamar saga tag way gubarabta way gubarabta meesii meed ku lagu cunay way gubarabta hada iyo dan wax badan aan ku sii jiro maro ismaaciil umar geele iyo far kan magaciisa farmaajo afkaan u fudun yahay farmaajo afkaan idinkani tuuguna farmaajo ama nin saaso kale oo daarood eh farmaajo le ma ku celinay nin saaso kale oo daarood eh oo maskaxdi maxamed siyaad bar amal soo guuriyay marka hadda jabuuti u tagay shaqal kuli jabuuti yastay waxa la soo wadaa ma aha in wax loo soo socdo loo soo socda in daarad ma aha in loo soo socdo war naga bax balaaya ku aragtay naga bax hadaaya ku soo bacad ugu damisay markaa sabab tiraada dadka ugu daran yihiin adoo hurdiisa lagu soo waca markaa ku celisan jam waa niman naagooda ka xabsana war aan nin muujeeday nacla ay ugu taalin qadiida ay ugu dhagan walaaltii nima idin ku support gareynaya maryam wax ma naga qabaneyso waa u dirsana dhowr mar inaga soo dacwada maryam markaa aan dhahan naga qab ma naga qabaneyso waa idin ka qabti wax kalaad wadatiin ulu jeedad wadatiin inta iga soo dabagal marka ismaaciil umar geeli wax maxay ku soo heshiyeen waxay ku soo heshiyeen ma aha ina oo saciidan loo shooraayo laakiin saciidan nambarkiisa u xiran kow axmed madow ma aha meel laga geli kara ma laha axmed madow labo ma aha magaciisa waxaa la soo shoori oo cabirka saariya uu soo socda ismaaciil umar geele beer muuqda oo qaba maya beer oo wax ku fashta muuqda ismaaciil umar geele maya intee la rabaa waay meeq madaxweyne gobola meesha saaran yaa lagu shiday imkasee lafta gareen waxbaay dabaal waay sankiis wax ma urihaayo lafta gareen meeshii laga jiro ma oga lafta gareen dadaa baadiyeenay lafta gareen hadduu asaga wax og yahay maxaa tiriyo dhan oo dusha saara lahay ya barke ayaga ma ba ogni waxa lafta garaasay maxaa tiri wariyaa luqada la iska raaca luqada la iska raaca daaroodka aan tagna iska dhaaf daaroodka marka aan tagto kuma buriyo wax kuma dhaho beeraas isku geysna anagana shaqale u baahanay maxaa kale u baahanay waa ma daarood oromo soo gishto waxa soo gishto adiga hadoo ku heysto mala ay diinas bujooga yaalo soo socdaa ismaaciil umar geel wuxuu raa meelo galay ka qaato meelo brada abi axmed ismaaciil kale ugu sheegay xaaraan degadiisa dhan waxa yuus garay abi axmed degada haas uu ku shaqeysta wax kasta asan lacag laga qaada gacan gacan is dhaafta gacal ku jiraa ka dhaxeysa haddii inta uu soo socdaa ma kasi ka bilaab haloho oo ka tali magaciisi oonu ka tali nin ka talaba ma aha baad diba af gooyba casuurtiis xasan shi qaadanay kan lafta gareen la dhahay qabiila madax qaade qabiila madax qaade maxaa tiriyo dhan oo dusha u dhigalaay meesha loo socdo oo leesmari la yahay oo wax laga qabsan la yahay oo in la dhaca la rabo waa haloho lafta gareen oo ka tali halaas yaa degan maxaa tiriyaa degan only madaxweynaha oo koonfur galbeed aa loo tatashanoya nin adag waaye wuu iska riixooyaa wuu adag yahay
dadka barkiisa de ahaan lahaay mar hore la tuur lahay lafta gareena meel laga maro ismaaciil umar geel la u tagya abi ahmed la abi ahmed heshiiska ka doonano kan way wuxuu raaw lafta gareen u garaaco lafta gareen macnaa wuu adag yahay laakin wili waxan jeclaalahay maxaa tiriyo dhan inoo waxa uu noqdo dhulkaasoo dhan asaga ka mas'uul ah afar waab dhuboy dhan asaga ka mas'uul ah waa hadda eena isdhexgaleen eela ee biiman okay halahaasoo dhan inoo madaxweyne caadi hadduu iskiiga dhigi lahay dadkiisa u heeli lahay laakiin dhigil imirfo kala qaadi yaa daafad xataa nin daneeye maaha lafta garan dabaalnima haysaa laakiin wuxuusan arkoyn inaa dhulka loo soo socdo ismaaciil gale cumar geel meelo galey ka qaato rabaa meelo moos ka qaato rabaa ismaaciil meel gel dhul dhagax uu degan yahay faransiisku ahaasta dudli waxaas ku dangiiga yaa nin dhabanoo sixiran waaye faransiiska u sixiran waaye marka ismaaciil cumar geela wax allaala wuxuu sheega waxay quseysaa lafta gareen saas muu oga dhul weynoo haastaa dhulka masigadoo haastaa inta haddii laga soo baxo dhulkii aseen dooyinkii oo talyaaniga kala tegay ayaala afar waab dhoobe marka dekadayaalaa ku jiraan laba dekadaa ku jirto baraabo u jeedaa kismaay maba gaari karaninaa haaste golweyn iibo halahaana waxaa la rabaa lafta garan inaa lagu mashquuli mar la yiraahdo hebeley etoobiya iga baxdo adaam etoobiya etoobiya intoogu baxeen etoobiya idinkaab ka timideen kashuutiyaalaa tii maxaa tiin abkoogi.